waxaan ka tagnay ama qarsan mayne waxaad ku aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay soomaalidu tiraahda cadaalad darada muuse madaxweynaha waddanka jooga maanta cadaalad daradiisa ayaan ka tagnay war ma ina kaasa naga miisan cuslaada marka nidhina wuxuu noogu jawaabay isaaq buu tirsanayaa isaaq buu niga bawar anagu madaxweyne soomaaliland aan moodayn hadduu oday isaaq noqday titaasaan ka tagnay mahad ilaahay ka sukow waxaan mahad celinayaa isbahda isbahaysiga isbadaldoonka iyo cadaaladda intaa kabacdigeed maanta shirkayagan jiraayd wuxuu daaran yahay markii aan halkaa isbahaysiga guddoonkooda iyo xildhibaanada intii badnayd aan ku kulannay waxaan isla lafagurnay in waddankani badbaado u baahan yahay kow waxaan ku heshiinay unumadda reer awdal u sheegaya oonan iskuna dhaarsannay intii joogtay in miisaaniyadda qaranka lixda gobol si siman loogu qaybiyo ay cadaalad ku jirto waayo SDF2 markaan tusaale u soo qaadaray awda faiskiisii labaad 13 borojog ayaa ku xusan 5 gobol mooyaane gobolka awda kuma jiro gobollada qaarkood baa 3 meelood kaga xusan waxaan ka tagnay cadaalad darada anu kulmiyaana ahaan doona laakiin cadaaladdu meesha ay taallo maanta waddanku cadaalad buu baahan yahay maanta cadaaladda cid noogu heelisan coalition ama isbahays la samaysan hadaan reer awdalna waxaan ka tagnay ama qarsan mayne waxaad ku aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay soomaalidu tiraahda cadaalad darada muuse madaxweynaha waddanka jooga maanta cadaalad daradiisa ayaan ka tagnay soomaalidu waxay tidhahdaa mayd la sii sido markhaatkaas la sii sida u ah kulankeygii labada jeer ahaa maalintii aan hadlay in hawsha shir guddoonka ka hadlaynay in cadaalad loogu qaybiyo dadka way dhici weyd annagoo weliba nidhi toddobada xuuneeda mucaaradkan keenaynaa miiskan soo saaraynaa codkoogii guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo ayaan jawaab weynay markaan TV-ga ka hadalayna waa naloo yeedhay haddii aan soor fadhiisannayna haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer awdal halkaa u yaallaay waan soo taabanna ma jirto waxyaalaha iga yaabiyay waxaa ka mid ah markaan hortagnay waxaan u baahannahay waxaa ee labadii kursiba uu noo sheegay inuu laba beelood kala siiyey oo habar jecliya gadhaxajis kala siiyey ay sidee ku dhacdaan nidhi xitaa kursiga labaad wuxuu yidhi 7 gadhaxajisaan ku haya maalintii bandhigga la sameynayeyna ina qodax baan aragnay gadhaxajiska uu sheegay ina qodax baan aragnay markaan mar labaad ku noqonnay een hor fadhiisannay ay sidee ku dhacdaan ku nidhi umad baan matalnaa gobol baan ka soo jeednaa intaa saxbunood baan nahay war haddii aad labadii kursiba naga qadisay waxaasaan u soconnaa jawaabna lama siin war ma ina kaasa naga miisan cuslaada markaan nidhina wuxuu noogu jawaabay isaaq buu tirsanayaa isaaq buu niga bawar
anagu madaxweyne Soomaaliland aan moodayna hadduu oday saaq noqday taasan ka tagnay taasan walaalaha ayaga cadaaladoonkaana ugu biirnay raawda la waxaan sheegayna kitaab Allah iyo dhaar ay intibaanada intii badneyd oo joogay ku mareen in miisaaniyada marka la soo dhigo si siman loo qaybinayo haddii cabashada sidii hore aad ka dareeri doontaan ود برينو إسواق يندون ثان كتاب الله نبي مران كوري وحن وحا إن مأمني وين مرين وعد الله أنا كقاتي وحش لنا عند أفسدنا مجرد وما ضي ذو حن عضيني أنوجو حق وحد الله هيدين إن الميسان يدو حكي هشا رجعنا وين داري وحن هاو شاد أفسي سنة قبل كاودو هذا النهاي xilibanada xisbiga kulmiye anigoo ah inta kalena u talinayo walaalahay leeyahay war dariiqa xaqqa ah kitaab la nimarin doona ilaahay baan u dhaaranay laba jeer baan madaxweynaha hortagnay jawaab baynu weynay war ilaahay baan nagu dhaarshay umadeena naga u turayn xaqqa soo raacan leh waxaan ballan qaadaya inaan codkayga ugu heelinayo xaqqu halka uu yaalo oo garabka isbeddel doonka Cabdirasaaq Khaliif يا عمر جامع يا علي حامد وحن أمها النقية صاحب كي حلبان محمد حسين ميراني وما انتهى لكنا لتشوغة قوة عن صدينا إن او أركتي أهان كتاغيرو إسبهي سيجي آنو لسني إسبه دل دون كاها إنو كتشوابو دونستي شعب كسومالي لان أيو عوديين ee ahayd isbeddel marka kowaad waa soo dhaweeyay waana u mahadnaqaya marka labaad waxaan halkan ka cadeynayaa saaxiibkay sida uu isba xusay way kala qaybsanayeen reer awdalo ragna waxay joogeen isbahaysiga ragna kulmiye ku harsanayeen qaybtii koowaad ee doonista reer awdalo waanu ka jawaabnay isbahaysi ahaan wasir gudoonkii golaha wakiilada inaanay ka maqnaan iyagoo golaha guurtidana ka maqan ee golayaasha qaranka ee laga dejiyo shuruucda inay xubin ku yeeshaan madlabka horaan uga jawaabin Cali Xaamud Jibriil wuxuu isbaahaysigu u doortay inuu noqdo xubin shir gudoonka kamid ah kana mid noqoto goobaha lagaga faaloonayo ama lagu go'aaminayo xeer dejinta dalka xubin inuu ka noqdo taa horaan uga jawaabin waxaan yana runtii uga mahadnaqayaa inu qeyla dheer halkan ku yimi oo yiri waxaan u baahanahay cadaalad resource-ka dalka dhamaantii wixii deegaankaasi xaq u leeyahay ama ha noqoto talada ama ha noqoto dhaqaalaha ama ha noqoto resource-ka kale ee dalka wixii xaq uu u leeyahay inaan ugu heelino oo saaxiibadeedii hore nala joogina runtii wixii ay u taagnaayeen ee u dagaalamayeen ee u hadlayeen aanay habeen ka seexanahayd maanta isaguna cod dheer oo wax shardi ah oo kale idinku xidhan ma jiro waxa kaliya ee aan doonayaa war dad iyo deegaan baan matelayaa cod baa la igu soo doortay codkaygu waxaan rabaa dadkayga inuu wax u gooyo waxaan u ballan qaadaynaa maxamed xuseen meedhan oo aad ku niyad samaynaysa xubnaha isbaahaysiga ee maanta kuntanka ku dhow inay ku ballan qaadeen oo ku siiyeen haday deegaankaaga kasoo jeedaan anigu afkoodi ku hadlaya iyo haday deegaanka dhexe kasoo jeedaan iyo haday deegaan bari kasoo jeedaan ba in xuquuqda dadka reer awdal si siman aynu u wada ilaalino ama miisaaniyadda ku jirto ama ha ku jirto ee maxaad mid kale oo hayda caalamiga international NGO isku bixiyaan ama ha noqoto saami qayb sa ha noqoto ama wax ku saabsan ee maxaan ilaahdaa dhamaan xuquuq ay dadkaasi leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin inaan kugu heelino kugu garab istaagno saaxiibba waxaan kubaa in ragga kaas oo horeeyay joogay isbahaysigu inay rag qiimo leh oo arintaa u taagnaa oo aad garab u heli doonto inta maqan ee dib wali sii eegaysana inaad ceeliliyo u tahay oo maanta adigu ninkii ugu horeeyay iyo aad noqon doonto iyaguna ay kugu daba jiraan hawshu de waa badan tahay ee culayskuna waa badanayaa adiguna go'aankaad qaadatay oo go'aan geesinimo leh waxaan filayaa inay iska quusan doonaan qoladaasi
هذه الشيء رجع مركو هرم مرة غدار ومرة أورطان وما يلاش دار مرك دمنا كمان دبا حرار مرك هذه كنا مرك كله يلا وحوي والرجع كنا قوم وعي شلقتو يكوهين كروي يكتشواق ويوحي أي دون يندت كا يديجان كاو ما أنت غير هذا سو بحيسة رجع نبدأ ديات كيس جد والقربة وحن هلك الربا أنا كعد يضنا إنه حبناها حبناها يجي شر قدوم كيس بحيسة وصدمان تنال تشوقنا على حامد وهور شقو مجال البورمة وقوم مكان فنتينا ولا في دبر أي هاي هولها أن ودني قبل كه iyo arimihii maxaan raadahay horumarintiisa iyo ka hadalka xuquuqdiisa waxaana dhici doonta insha Allah ta'ala xubnahaas gobolka awdal idimka ilaahay tabashadooda soo dhameystiran in anagu isu dhan xubni reer awdal iyo xubnaha iyaga kale anagu isu dhan in heshiis weyn oo ka turjumaya baahidooda oo ka turjumaya taageerada aan u hayno hadaanu nahay isbaahaysiga inaanu iyadana qaban doono insha Allah ta'ala maxamed wuxuu ka tarjumayaa dareenka reer awdal gobolka oo dhan fariinta uu ku yimid maaha keligii waa talo reerka iyo salaadiinta iyo aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo dadkiiba soo gaareen waa talo nala kaga soo diray boorame iyo awdal uu nagu soo raacay waa talo reerka oo dhan ka yimid wuxuu ku hadlayaa afkii gobolka afkii deegaanka wuxuu halkaas balan nagaga qaaday inaannu kula buhoobayno dareenka shacabiga awdal iyo horumarkooda iyo inaan mar dambe codkoodu uu noqdo mid meesha yaala saddex dhardhaar weeye meesha qaranka talintiisu mid waa golaha wasiirada madaxweynaha magacowda eriya laakiinse ninkani waa nin shacabigiisa soo doortay kalsoonidii shacabigiisa ku fadhiya aanay cidina eriyi karin la dadku ay codkooda kala noqdaan mooyaane maanta wuxuu ku hadlay codkii dadkii soo doortay ayuu dareenkooda muujiyey oo uu muujiyey inuu iyaga ugu gelayo isha baahidooda halka ku jirtaan uga soo saarayo taasoo annagana wacad nagaga qaaday aanu kula ballanay inaanu dareenka reer awdal miiska saari doono marar badan uu noo ahaanayo mataqaanay waxyaabaha ugu horeeyaan wax ka qabanayno waanu mahadcelinaynaa shacabka reer awdal sidii wanaagsan ee noo taageereen salaadiin dhalinyaro haween iyo sida ay noogu soo wadaan xildhibaanadoodii kalena aad baan u mahadcelinayaa